habeen wanaagsan halkan way idaacada kulmiye magaalada muqdisho ku soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn askari ka tirsanaa booliska Soomaaliya oo dilay askari kale oo maanta maxkamadda ciidamada ka soo muuqday xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka ciidamada ka tirsan Itoobiya oo maalmaha soo aadan ku laaban doona dalkooda kadib markii ay dhameysteen howlgalka ATMIS ee Soomaaliya inka badan faafayna dheerada oo ka soo baxay dad shacab ah oo ku geeriyooday qarax ka dhacay gobolka Shabeelaha Hoose maxkamadda gobolka Banaadir oo 10 sano xabsi ku xukuntay nin lagu eedeeyay kufsi iyo inuu ka duubay muqaalo dumar badan dibadda waxa uu dooro militariga dalka Niger la wareegay dawladda Faransiiska ku eedeeyay qalqalgelinta amniga waddankaasi Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees sidoo hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen Waabeen 4 ah qamisna isoo galiso taariikhdu ku asteesan tahay 9ka bisha 8aad 2023 intaad maqashay waxaan qodobadii warkeena ugu waaweynaa warkaasi oo faafasan waxa la diyaariyay wariyeena Cabdirashid Ibrahim Waa sanad tahay wariyeena Maxamed Ayaan leh habeen wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo inta ka dhameystiran Askari ka tirsanaa booliska Soomaaliya ayaa dilay askar kale oo maanta maxkamadda ciidamada ka soo muuqday Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan la diyaaray waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday Zakariya Cali Ahmed oo ka tirsanaa booliska Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyay inuu dilay saaxiibkiisa oo ay booliska ka wada tirsanaayeen laguna magacaabi jiray Cali Xasan Siyaad dilkan ayaa dhacay 28ka Julaay ee sanadkii tagay waxaana Zakariya hore u qaatay bistoolad iyo qori oo uu lahaa saaxiibkiisa oo uu dilka u geystay sida ay sheegeen baariyaasha eedaysanahan maanta maxkamadda ka soo muuqday ayaa la sheegay dilka kadib inuu u baxsaday dalka Koonfurta Suudaan hayeeshay dawladda Soomaaliya oo adeegsanaysa booliska caalamiga ahi ay dalka ku soo celisay 15ka bishii shanaad ee sanadkan 2023 mid ka mid ah baariyaasha CID-da ayaa warbaahinta u sharaxay kiiska dilka ha ay dhacay isla markaana loo haysto Zakariya Cali Ahmed 22 bishii shanaad markay taariikhdu ku beenay 2023 baadama uu qirtay eedaysanuhu inuu geystay falkan masuul la u asiga ka aha waxaan ka sameeyay qiraal maxkamadeed sida uu qabo qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed 24 bishii shanaad 2023 taariikhdu markay ahaydna waxaan ka sameeyay horgeyn maadaama 10kii cisna laga dhamaatay oo uu noo idmay garsoorka baadama aan horgeyn ka sameeyay markaas nasiib darro waxa buu xafsiga garsoorka xun ugu amray inaan ku celinno CID aan ku hayno 21 bishii 6aad 2023 markii taariikhdu ay ku beegneedna wax uu garsooruhu u diray xabsiga dhaxa sida waafaqsan qodobka 46aad ee xeerka qaadka Soomaaliyeed 8 bishii 7aad ee hadda aan soo dhaafnay waxaan xafiiska xeer ilaalinta u soo gudbinay gungaarkeenii sida uu qabo qodobka 46aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ayaa ka dalbaday maxkamadda ciidamada in ay dilto gasho ku xukunto eedaysanay Zakariya Cali Ahmed Eedaysanaha markii uu dilka geystay kadib wuxuu ka furtay bastooladii uu watay waa uu iibsaday si lamida qorigii uu ku dilay dilkana uu iibsaday wuxuuna ka baxsaday dalka isagoo diidan in la qabto oo cadaaladda la marsiiyo balse waxaa ognahay in dambi falayaasha ay mar walba helayaan ciqaabta fal dambiyeedkii ay geysteen haddaba mudan gudoomiye bacdama maxkamadda aan horkeenay marqaatiyaal si buuxda ugu cadeeraya eedaysanahan fal dambiyeedkii uu geystay oo ah dilkii bareerka ahaa ee uu geystay sarkaalka bacdama maxkamaddu ay dhageysatay baarihii ku qornaa gal dacwadeedka oo si clear ah u cadeeyay fal dambiyeedka uu geystay eedaysanahan waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedaysane Zakariya Cali Ahmed ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay eedaysanaha Waliba waxa maxkamadda ku codsanayaa bacdama eedaysanahan dawladda Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliyeed ay ku bixiyeen waqti badan soo qabashadiisa waliba iyagoo u maraayo booliska caalamiga ah ee Interpol kana soo qabteen asagoo dalka ka baxsaday oo South Sudan galay soo qabteen ayagoo kaashanayaan Interpol South Sudan booliskiisa la xiriireen
sidaas lagu soo qabtay eedeysanaha oo laga soo dejiyay 15kii bishii shanaad 2023 garoonkan aadan cadde muqdisho waxaan maxkamadda ku codsanayaa marka bacdama eedeysanahan laga soo qabtay dalkaas oo ka baxsaday dibadda aaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku fuliisa maxkamadda dilka toogashada ee uu geystay marxuum Cali Xasan Siyaad Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay gabagabada maxkamadeenta maanta dhageysiga dacwada dhanka ka ah eedeysane Zakariye Cali Axmed intaas ayuu ku dhanyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saareysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen sharciiga hanti dhowrka guud ee qaranka wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal hayno faahfaahin warkan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta arrinta labaad marsiyeen dhisa sharciyadka hanti dhowraha guud ee qaranka kulanka maanta uu shir gudoomiye gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa waxa xildhibaanadii soo haadiray si weyn uga doodeen sharciyigii horyaala maanta gudoomiyaha gudiga maaliyadda miisaaniyadda qorsheynta iyo xisaabtanka yaadaha dawladda xildhibaan Maxamed Faarax Nuur ayaa ugu horreyntii xildhibaanada la wadaagay qodobadii wax ka beddelka lagu sameeyay qodobada sharciyeedkan qaabkii loo soo toosiyay wax looga kordhiyay ama la tiray gudigu wuxuu ku soo muujiyay shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban saddex qaybood B safka koowaad hindisihii ay soo gudbisay xukuumadda safka labaad wax ka beddelka gudiga meelaha dhexdaca ee safka saddexaadna waa faalada la tiray laga dhigay kelmadaha lagu soo kordhiyay saa u jeedaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan tidhowraha guud ee qaranka qodobka lixaad faqraddiisa koowaad xukuumaddu sibay ku keentay guddiguna waa beddeleen horta guddigu sababtay u beddeleen waa in aan aqana baraan sababta oo ah in oo xafiiska hanti dhowrka uu kharashkii aan bixin uu hubin iyo ku yeesho waxa weeye hadhowtana uu asagii orod gareeyo sababta ay ayagu ugu soo dareen ma raba in aan jaj gareeyo sababtoo ah ma ogide ma garanayo hadii ay san jirin sabab ay ugu qancin karaan oo ay ugu soo dareen walaalayaalo meeshiisa ku daaya meel buu lahaaya ku daaya waxaan ognahay habraacyada iyo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada waddankan laga bixiyo waxaan ognahay in sheegadii sida de saaxiibtinimada iyo qaraabanimada ay ku baxaan hanti dhowrka sharciyan markii la mariyo sanadkii ugu horeeyay waxaan ka sugeynaa ay tahay meelo badan oo faray ku gudanta jira oo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada ay ka mid tahay dhulalka dawladda la bixiyay oo shirkada private arms company ku ajnabi la siiyay nidaamyada lagu siiyay iyo xisaabtanka lagu sameeyay aad u liidato taban hadii sida saxda loo marana waddankana faa'iido aan shur badan ay ku haroon lahayd marka arintaas waxaan rabnaa in ay xisaabtan fiican ay ka sameeyaan isla'udku saddexaad qodobka koowaad ee qodobka toddobaad farqadiisa koowaad wuxuu soo gudbinayaa warbixinno ayuu wuxuu soo gudbinayaa baarlamaanka warbixintaas uu soo gudbinayo ma waqtiyeesna oo goortu soo gudbinayo ma qorna waxa aad looga cabaaday oo baarlamaanka maalinta weyd baad uga hadlayeen in xisaab xirkii la laayahay xisaab xirka marka la keeno asagana uu baarayaa kadib uu soo gudbinayaa si barashada ugu noqoto in xisaab xirka dhaqso loo helo waxaan soo jeedinayaa in la waqtiyeeyo oo sanadka February, March, June meelaha sanadka markuu waa sanad kale ku xiga in uu keeno warbixinta hanti dhowrka haddii la soo dib dhacane uu baarlamaanku warsan karo in maxaa la dhahay waqti loogu daro gabagabadii kulanka gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa warbixinta labaad ee sharciyeedka maanta xildhibaanada arrinta labaad marsiyeen u sheegay gudiga maaliyadda miisaaniyadda qorsheynta iyo xisaabtanka yaadaha dawladda inay ku soo daraan talooyinka iyo aragtida xildhibaanada golaha shacabka ciidamo ka tirsan Ethiopia ayaa maalmaha soo aadan ku laabanaya dalkooda kadib markii ay dhameysteen howlgalka ATMIS ee Soomaaliya marka la wariyeena Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan la diyaaray munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gootinayay askar ka tirsan ciidanka Ethiopia kuwaas oo dib ugu laabanaya dalkooda kadib markii muddo sanad ah ay ku sugnayeen Soomaaliya
munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo waliba mas'uuliyiin ka socday maamulka koonfur galbeed safiirka Ethiopia oo fadhiya Soomaaliya Muqtar Maxamed Waare oo ninkiisa hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka Ethiopia ay mar waliba garab istaag u muujin doonaan dawladda Soomaaliyeed iyo waliba shacabkeeda si ay kaga adkaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab to celebrate the remarkable achievement waxaan rabaa inaan kula dabaaldego ciidamada Ethiopia ee dhameystay waajibaadkooda kaga aadan howlgalka ATMIS muddo sanadka kuwaas oo muujiyay karti iyo geesinimo kuna gutay waajibaadkii la saaray si wanaagsan oo ay kaga soo dhalaaleen kuwaas oo ay qayb ka yihiin ahdaaftii iyo qorshayaashii loo dejiyay iyaga oo maray hanaankii ay ku furin lahaayeen qorshaha howlgalka midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya iyaga oo furinaya caadiga qaramada midoobay wakiilka xogeyaha guud ee midowga Afrika ahna madaxa ciidanka ATMIS Maxamed Cilmi Siyuuf ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka Ethiopia mar waliba ay door weyn ku lahaayeen dagaalka dalka lagu saariyo dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana haatan waxaan ka doonaynaa buu yiri in ay si laba jibaaran this occasion serves as a moment to reflect on the contingents munaasabadan waxaan kaga mahadcelinaynaa ciidamada Ethiopia dadaalka ay ku bixiyeen soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxaan rabaa aniga oo kaga faa'iideysanaya munaasabadan kuna hadlaya magaca howlgalka midowga Afrika ee ATMIS inaan kaga mahadceliyo kogoonaashiina gudashada waajibaadkii la idin igmaday taageerada Soomaaliya aad taageerteen waxay gaartay horumar ballaaran oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab wadahabeenaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen oo ugu dambeeyay munaasabadan hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka Ethiopia ay kaga mahadcelinayaan dagaalka Shabaab ay kaga saareen qayb ka mid ah deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya isla markaana haatan ay ka rajaynayaan in ay ka qayb qaataan wajiga labaad ee dagaalka dalka lagu saarayo Shabaab amniga iyo iskaashiga joogtada ah ee Soomaaliya lagu soo gurmanayna qaybta ugu muhiimsan ay ka ahaayeen saal la socotaan 2007-dii yaa ciidamada nabad ilaalinta ah ee markii horena Amison la dhigi jiray haddana ATMIS la yiraahdo ay yimaadeen oo soo galeen dalka Soomaaliya oo dhan waxay marayaan 16 sano waxa joogay oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku hayay waxay ahaayeen xadgudubyadii caalamiga ah ee magacyada kala duwan la soo baxayse maalinna marxalad gooni ah iyo dhibaato gooni ah la iimaaneysay ee ahaayeen waxay u yimaadeen inay dadka Soomaaliyeed kala shaqeeyaan amniga kala shaqeeyaan sidii balaayadan uga badbaadi lahaayeen kala shaqeeyaan sidii dawladnimadooda iyo sharaftoodi iyo karamadoodi ay ku soo noqon lahayd intaas iyo intaagnaayeen muddo 16 sano way maanta intay joogaan waxyaalaha faa'iidada ah ama muhiimka ah oo dowladihii Afrikaanka ahaa ay u soo gurmaday Soomaaliya ay keeneen nabad ilaalinta waxaa ka mid ah la dagaalanka Shabaabka tababarka ciidamada ee Soomaaliyeed ugu dambeyn wakiilka xogeyaha guud ee midowga Afrika ahna madaxa ATMIS Maxamed Cilmi Siyuuf ayaa waxa uu booqasho ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo kuwaas oo gacanta ku hayaan ciidanka ATMIS gaar ahaan sector 3 ee Ethiopia wariyaha Ahmed Maxamed Ibrahim oo maasan yahay gobolka Shabeelaha Hoose hadiin oo egnana in ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyootay ku dhawaad 4 kalena dhaawacyo culus ayaa soo gaaray kadib markii miino ay qabsatay gaari biyeelaha oo saakay ka baxay magaalada marka kuna sii jeeday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelaha Hoose. Qarax ayaa ka dhacay wadada u dhaxaysa Shilaanbood iyo Danow gaar ahaan waxaa la leeyahay in qaraxaasi ku dhinteen 15 qof. Waxaa la soo wariyay sidoo kale in gudoomiyaha magaalada Shilaanbood uu ka hadlay qaraxa gudoomiye Nuur Jiido ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 15 ruux ay ku dhaawacmeen ama 15 ruux ay ku dhinteen tiro kale tan ay ku dhaawacmeen. Kira waxa uu dhahay waxa ay gaar ahaan fiyo marka ka soo baxay oo dad rakaabay sidii qoriyoolay u socday Shilaanbood oo xaray
markuu sii socday ilaa 4 km camal markuu socday ilaa 4 iyo bar meelahaas oo soo kartaa la sigaarin meel la yiraahdo ikaro markuu maraya meel la kacday gaarigaas dhigaa tasay waa baabay dadkii saarayna waxay dhimasho u bateen dadkan ay ilaa hadheer wax dhaawac ku dhintaa dhexleyna kama warqabo laakiin markii kowaadna qof fooraan dhimatay todoba qofoodna dhaawac ay ahaayeen saddex qofoodna dad fayoor ay ahaayeen intaasaan soo qaadnay waa isbitaalka keenaa anaga hadhaldu sidaas oo ah dadkaa sidaasaa wax u gaaray anaga wax qaban qaba karnay lama arko markii dar waxaan maqalnay gaariga maqalna waa aadnay wuxuu dhintay wuxuu dhaawac ma waa soo qaadnay isbitaalkan keenay wixii aanu samayn karnaanu samaynay kabacdina qaraabadoodii aa timid wixii dhiltana qaraabadoodii aa qaadatay wixii dhaawac ahayna markii dhiig joojin loo sameeyey oo wixii laga qaba kara laga qaba iyagana qaraabadoodii aa qaadatay waaya dhacdadan oo kale wiili horey ma uga dhacday degmada aan gudoomiyaha ka tahay iyo deegaanada kale hoos yimaada mar iyo laba kama dhicin xataa ma dhowr maray ka dhacday mar oo aan bilu ka soo wareejin moottaa sidaas oo kale meela la kacday dadka qofood oo saaray saddexdiiba waa dhaawacday dad kuma dhiman mootadiina waa baabaaday hadda koor isla meesha wax ka dhaceen agteeda sidaas oo kale gaaricaasi oo shacabu saarayeen meela la kacday laba qofood oo saaray labadiiba waa ku dhinteen mar kale sidaas oo kale gaaricaasi la kacday dadaa ku dhaawacmay laakiin dad kuma dhiman codkaasi aad maqleysaan waa gudoomiyaha Shalaambood Nuur Jiido oo ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay gobolka Shabeelle Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 10 sano xabsi ah waxay ku xukuntay nin lagu eedeeyay kufsi iyo inuu ka duubay dumar badan muqaalaan shaxma. Abdullahi Bootan xiddiga ayaa la diyaariyay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday nin oday ah oo lagu eedeeyay sixir iyo turufo uu adeegsaday kula seexday haween badan oo qaarkood la qabo kadibna uu ka duubay muqaalo aan shaxma ah. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku soo dhigay ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Xasan Shooble oo 22 sano jir ah. Ninkan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir baaris dheer kadib ku heshay inuu galay saddex ka mid ah dambiyada lagu soo eedeeyay oo ay ka mid ahaayeen inuu adeegsaday sixir iyo turufo una la seexday haween la qabo kana duubay muuqaalo. Ninkan ayaa maxkamaddu horteeda ka qirtay inuu geystay dambiyada qaar ee lagu soo eedeeyay, waxa uuna sidoo kale ninkan sheegay in haweenka uu la seexday qaarkood uu ka duubay muuqaalo. Mudane xeer ilaaliye, anii ayda baabuurka mana iskula hadlin, mana iskugu gacan qaadin sida ay daraad ay ka sheegaysay majorta. Markaan degnayo baabuurkaas aan ka degnayo lugaha marjabiyeedka aan saarnay, markaasoo hadal bilaabtay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala. Maxaad aniga nafs ahaanteyda bilaabay, maxaad ku xanaaqsaneyd baabuurka dhexdeysa dumarka inay ku hadlaan? Waa laaga qurux. Markii Facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid, hadday qofka maskiinnimo ay kaala muuqato inaad caawisid haqaad u leedahay. Gabadhan markay saan ay dhahay aabahayga intaas uu iga maqan yahay, aniga gabar saas ahaan ahay ay dhahayso saas ahaanan u galo xumaatana ma u galin qof mustazabaj inay tahayna waa dareensanaa. Qoy video laga duubi kuma darad aan arkayno anaga meeshaas aan ku arkayno macal cudkaaga saaran hadaba li dhahay waa mudan naga doomi ha ma video yaasha soo jiraan. Haa, xafiiska xeer ilaalinta ayaa Shooble ku soo eedeeyay inuu si gaar ah u beegsan jiray dadka dhibanayaasha ah ee muqaaladooda lagu baahiyo baraha bulshada. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay inuu adeegsan jiray sixir isla markaana uu dhibaato kale u geysan jiray dadka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali ayaa ugu dambeyn waxa uu ku riday xukun 10 sano oo xabsi ah oo ka dhalatay saddex dambi oo maxkamaddu ka heshay. Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybteed ciqaabtu waxay eedeysanay Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 fakradiisa labaad waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, maxkamaddu waxay eedeysanaa sara ku xusan ku heshay qodobka 403 fakradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna ku xukuntay laba sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sara ku xusan qodobka 496 fakradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysanaha Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga.
sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eedda ku xusan mafal dambiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed hukumkan cid aan ku qanay waxa ka furan afaan ku sameeyay sharciga tilmaamay iyadoo falkan uu yahay mid aad u xun ayaa hadana xilliyadii la soo dhaafay waxa soo badanayay dadka ku shaqeysta sixirkan iyagoo dhibaatooyin kala duwan u geysta bulshada isla markaana uga faa'iideysanaya baahiyaha gaarka ah ee qabaan dhacdooyinkan ayaa inta badan ka dhaca deegaanada Soomaalida waxa dhigaysanaysan warka habeen idaacada kulmiye magaalada Muqdisho markan hadii aan waagnana akhbaaraadka caalamka militariga Nigeria ee dhawaan afgambiga kula wareegay waa Niger wayan oo dhawaan afgambiga kula wareegay dalkaasi ayaa dawladda Faransiiska waxay ku eedeeyeen inay isku dayayso qalqalgelinta dalkaasi qoraalka soo baxay militariga Niger ayaa lagu sheegay in diyaarad laga leeyahay dalka Faransiiska ay ku soo xadgudubtay hawada dalkaasi taasi oo ciidamada militariga ay celiyeen Waliga dawladda Faransiiska kama hadlin eedeynta loo soo jeediyay madaxweynaha la doortay ee Niger Mohamed Bazoum ayaa xilka laga tuuray dhamaadkii bishii hore waxaana hoggaamiyasha afgambiga sameeyay ay wadaan dadaalo diblomaasiyadeed lagu doonayo in lagu xaliyo xiisadda ka taagan Niger Warkii habeenad kala socoteen idaacada kulmi dhageystayaal waan inta